assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kasta aad daafaa caalamka iyo dunida baad ka fiirsanaysa telefishinka badcas xaruntiisa magaalada hargeysa waxaan soo gaarnaamijaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu caalamka iyo geyga soomaalidu ay degtaan idin ka hayno wararka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah axmed maxamed maxamuud axmed koobi qodobadan idiin hayno kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid a xildhibaanada iyo golaha wakiilada somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka xisaabta 2016 xildhibaan xoogoo ka mid ah xildhibaanada somaliland ayaa isaguna eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka waxaanu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha saxaafadda iyo weliba keenitaanka wararka ee aqalka madaxtooyada wararka ka imanaya magaalada muqdishona waxaa lagu soo warramaya in xiisad ballaaran ay ka taagan tahay wasaaradda arrimaha dabadda ee dalkaasi soomaaliya wahagaag daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin wararkaygaan idiin hayno kuwa ugu doorka rool leh gaar ahaan wararkayga duhurnimo haatana waxaad u diyaar garowdaan kuwa iyo kuwa kale faahfaahsan